waxa weeyaan tusaale waxaan u soo qaadanaynaa dadkii dagaalamayay ayaa dhabarka laga toogtay jigjigo oo kale ayaa waxa weeyaan waxba is dhex jiray ciidankii qalabka silay ciidamadii baa galay marka jabhadii laftoodii ayaa calamo kala saartay meelaha qaarkood oo soomaali galbeeddii soomaali galbeed baddii loo socday moogta oo ciidankii dadku maxay soomaali oo dhan baadee ku dhimanaysaa marka waxaad moodaysay in halkaa markiiba ay buuqu ka bilaabmay oo iyada oo dee dagaalkii jigjiga iyo dhulkii oo dhan lagu jiro ayaa waxaa la yidhi waxaa la doonayaa dadka geesiyaasha ahaa nin walooba dadkii geesiyaashaa keen baa leh dadkii geesiyaasha ahaa baa la keenay ninba wuxuu keenay tiradii uu hayay iyo dee ninka ugu fiicnaa dadkii waxaa lagu laayay meesha garabcase lagu yidhaahdo ee jigjiga agteeda ayaa lagu toogtay la yaab bay taasi noqotay ciidamadii iyo wixii ku jiray iyo hayaankii shanta soomaaliyeed waxaad moodaysa inuu sii daciifayo markaa oo dee waa la yaabay ninkii biladaha qaadan lahaa ayaa halkaa lagu toogtay way socotay dowladdii ruushku xaggaasi u wareegtay marka la doonayo soomaaliya xoog badnayda lagu sheegana soomaaliya xoog keligeed lahayd ma ahayne quwaddii adduunyada ayaa la socoto ruushka ahayd etoobiyana markaa waxba may sidan jabadaha soomaali galbeed halkana laga xukumayay waa aniga idiin sheegaya waxa weyn dee dowladdaa dabada ka waday dhacabbah waa markan dee afweyne ku leeyahay mtal ciidankii jabhadda markii la geliyey ayaa taangiyadii iyo ciidamadii qalabkiisa oo dharka laga saaray iyana laga daba diray oo jabhaday baa dagaalamaya kamaal nin layidhaha bay halkan joog jiray saraakiil badan bay dee ahaayeen waxaan kasii xusuusnahay anugu haddii buu ku roon yahay jabadaha waxaa ku jiray waxa weya noocyo kala duwan bay ahaayeen waxaa ku jiray saraakiil fara badan oo niman loo soo tababaray hadday tahay oromo hadday tahay soomaali galbeed hadday tahay isku jirkooga marka waxa weeyaan waxay ku jiray maxamed cali oo kale jabadaha ayuu ka mid ahaa sii galbeed niman loolan jiray ahaynoo oo isku dhex jira oromo hadday tahay iyo dad kale soomaali hadday tahay iyo waxaasoo dhan axmed cali nuur baa isna ku jiray nin la yidhaahdo oo jabadaha isla ka mid ahaa kamaalka ninkana kuu sheegaya ka mid ahaa dee rag fara badan bay ahaayeen reer dhagax buul baa qayb weyn ka qaadanaya meesha awaare meesha lagu yidhahda iyo waxaasoo dhan marka waxa weyaan wixii wax isdaba socda ayay ahaayeen oo soomaali sidaa magaranaysa u socdo dadkan waqooyiguna aada bay uga qayb qaateen halganka soomaali galbeed ee lagu dagaalamayay marka waxa weeyaan soomaali galbeed iyo dhaqankii iyo wixii la waday iyo soomaalidii loo socday waxaad moodaysay markaa in dowladda ruushku xagga ay tagtay yacni halkan doonaya dadkan oon calaamada waxay ku weeyay waxaa la yidhaahdaa xoog baynu lahayn iyo dowlad soomaaliyeed oo wax fara badan waday ciddan wax waday waxay dowladdii ruushka ama soviyeetka hadday noqoto afar iyo toddobaatankii oo kale qaxootiyada abaarihii dhacay gaha system buu ahaa dowladda soviyeetku ay dowladda soomaaliya ku dhisaysa hadday tahay tacliin hadday tahay meel kastaba ilaa iminka lama gaadhin waa adiga arkayaa